todobaatan jir laba todobaad ka hor gacanta u taagay xuquuqda caasimada xuquuqda aqlabiyadda codbixiyeyaasha xuquuqda sinaanta iyo cadaaladda xuquuqda yar ee ah in hal dheeri doorashada lagu galo waxa shalay toolaarkayseen todobaatan jir laba todobaad ka hor gacanta u taagay xaqa waxa shalay toolaarkayseen isla todobaatan jirkii oo haddana gacanta u taagay xaq darro oo ku dilan $3,000 oo dahab shil bixiyay waa ayaan darro iyo murugo hor leh in golihii guurtida iyo odayaashii dadka iyo dalka ugu waaweynaa eena xukumay shalay maantana ay xaq darro ku aadimayaan iyadoo ay tahay nuxurka ugu weyn ee doodayadu dul taalay mar haddii xeerarkii doorashooyinkee dalka u yaalay ee la wada lahaa laga guuray oo loo guuray wax kale waa inaynu waxan kale ama wada lahaano ama kala lahaano waxaa la yidhi waa la kala lahaanayaa waxna kuma yeelanaysaan waxaa caddayn mudan markii xuquuqda caasimada codkeeda lagu dilay $3,000 oo dahab shil bixiyay markii codka caasimada Hargeysa Faisal Cali Waraabe uu istaagay ee yiri hal dheeri markii codka caasimada uu istaagay Ibraahim Mahdu Bibaayo uu yiri hal dheeri markii codka caasimada uu istaagay Cabdullaahi Darawale uu yiri hal dheeri markii codka awdal uu istaagay Samatar uu yiri hal dheeri markii codka Saaxil iyo Maroodi Jeex Gabiil iyo Wajaale wadda ka daqoyan iyo taqallalane gudoomiye Roodi Tiri waa hal dheeri waxaana lagu yiri waxaa diiday dahab shiil waxaana lagu yiri waxaa diiday dahab shiil oo idinku iibsaday $3,000 lacagta xawaaladda dahab shiil iyo ganacsada cid gaar u adeegaya bixiyay waxa weeyaan 66 mudane oo golaha guurtida fadhiya oo 60 jirra ah oo $196,000 dahab shiil ku bixiyay in lagu dilo xuquuqda iyo xaqa ummada dhan mar haddii la waayay dowladnimadii ay dadku wada lahaayeen mar haddii la waayay dowladnimadii dadku wada lahaayeen ee loo dhiibtay nafta iyo maalka ee lagu aaminay dadka iyo dalka dhammaanteen waxaynu iska xaadirin doonaa xarumaha dahab shiil ku leeyahay deegaamada dulman sidaa awgeed haddii 20 jirka reer awdal iyo 30 jirka reer Hargeysa iyo 40 jirka reer Axmed Dhagax iyo 24 jirka reer Saaxil noqonayaan dulmanayaal ama addoomo in xaashiyo dahab shiil leeyahay anigu noqon maayo waxaan fariin halkan uga dirayaa xukuumadda madaxweyne Biixi mudane madaxweyne dadka Soomaaliland wada degani isuma gumaysan karaan beelbeel beelina beel kama adkaan karto beelina beel kuma soo duuli karto ayuubaan laga adkaan karin arabaan laga adkaan karin habar walbaan laga adkaan karin habar yoonis baan laga adkaan karin habar jeclaan laga adkaan karin beel beel ka adkaan kartaa ma jirto waxaase lagu kala adkaanayaa markay meesha ka baxday nidaamkii dowladnimada dadka u dhaxeeyay mudane madaxweyne dadkan waxaa dilay markii la waayay wixii lagu midaysnaayad hoggaanka u haysay mudane madaxweyne haddii la waayo intan ugu dambeysay aan sheegayo waxaan go'aaminayaa nin waliba wuxuu gaadhayo sidaa awgeed madaxweyne Muuse Biixiyow in badan baa lagu dhowray dadka iyo dalkani rajay qabeen waayo ninna nin kama adkaadeen madaxweyne Muuse Biixiyow waxaanu sugaynaa maxkamadda dastuuriga dalka u hadhay hadday go'aamadan iyo xeerarkan
دعارت كو عدد نمدا يوم مد نمدا يدعى نمدا هذا الوقت يرجده هاد كذا سوتشواه بويدو وح عن كوب باقيا هذين بدن لكلا بريء وحلو ودله يهاي رجنا بريء وحلو كلا له يهاي هذا محكمة الدستور يقدر كذا سوتشواه بويدو وقت ير حرر كان دعارت آه وح عن كود واقيا إن دعان كستا يدد كستابا حرمة دابشيل كل أي حفظه هذا أي نقدان حفيسيو دولة ده أي دستان دون على حكمه وحنكو علينا يا هذاي محكمة الدستور قدلكو حرر كان يبقى آن كان كذا جواب ويدو وقت يرجده يبقى إلى علينا يا وده شركة أمدنا يسي وده نولان شهوجا هذاي محكمة دو آن كقادم ويدو قف كستور رسمالي لانو أنا نقول هريا وحفيز كذي عندنا حرمة هذا بشيل حفظه.